cid kasta oo wax samaysa shirkaddii u sarraysay sancadeedan la yaabiyo sagal sagal jada inu ogaano sicirkooda ma diidin saaxbay kugu adeegi wax kastoo sare u qaadana bili soo noqoya saadabaanu ku siinayo wax saluuga ma yeesha saacaday dhagka siina sagal sagal jada inu ogaano. waxaan kugu yeeray timfams haye waxaan kugu yeeray dadka qorigeenu ay qabteen iyo wasay u qabtaantay ya de waxa la ogaaday inuu tuugna hayaay ma taasa waa mushkiladi message tuuma galashana ma qabti haye hayaay qof walba kabiis buu xasaasi waan garta kabaay soo gashay maanta kowdi marka shaxda bedel niyo hayaay ana gartay shaxda ma bedelina baasho casriyeena casriyeysa ha tim elektroni ma tuugna demaha fulfulisay ban ku dhaga beelayna fulfulisi ha fulfulisi minay meshi qoxanti wax lagu sin jiray Istanbul ka dhisan jiray war waa lafteedii baan kuwa ayda lafteedii bool banisana marka ina waydi ma habuule niyo ninkani waa maxay ma tagna meesha waxaan iska dhigaynaa hay'adii dadka wax sin jiray sax ma garat aynu sheeganayna waxaan oranayna waan idin qoreyna kaarar baan idin sameeyayna raashin baan idin siinayna lacag baan bishii idin qoreyna magciina saddexan sheega dadkiin qoreyna ma garat ha marka iyo hay'adii hay'ada di adan ka dhigay hay'ad ma garat ma garata saacadaha laga bilaabo waxa tan in cadaan oo jarmal Soomaaliya iska dalbaad ayana ha walaal waruta ma garata kuli baan u midan kugu daray haye galiil calaawi inaan xasan waayo dhadi islaamu leey calaawi haday ma garata dhaa iyo xirada faadumoy haye diimaati baasa baasa garba saartay diibna aashana gara ma maqashaa habartoodi wax loo saar ha islaama hayda wax loo saar wallahi waruta been ma ya warwar ma ku sheegay laakin english iyo xidoonisa iyo luqada kale ya haye ala ku hadlaya miyad adigu cadaan ahayn oo ma english ma ku garanaya english ma ku garanaya kuligi wala ma darare war english taad mooday ma halnayo tii caadiga ahayd ma hal la dooni maayo dhalatkiidi dimadooyin ka weeye magacyadu ma sheega physics iyo chemistry waxa lagu qaad waa war hadaa topic about salaad akhriyo dadkan waxa la qayaan iyo balantis ka qaxde balantis qayx ba tii saay chlorophyll taqo iyo taa waa xawaye english ma moodiin english taad kan may digan ba ku miyo hadaa tidaha waa hada xabad xabad universal dhigatan la wayno tidaha joog taan buu war how are you hadaa tahabaan ku micinaayo waa kan bariiski waqaadanaya wadan ha adigu ina adar goon ku sheegaa hadii ka adduunka ugu cidiya waa weyn la ugu culus kugu taagan yahay oo suurka ku gooyo hata ma oran kartid igana waxa macaatiida lagu soo diray hadan waxaan dhaa ti agtaada inaad warniyo ma hasa english ku dhay ma naga dhaqaa ha taa adigu english English noogu qor erayada muhiimka hoosta iyo ha naga dhaqaaqiyo waxaan nigeegaysaa iyo adigu erayada mad English xaashada nigu qortay war English ma hadii caadi ahay inuu kale waa maxay biology iska dhaadu anaga ku fahmayno oran ka dhaqaaq deeq bixiya hayaay miyad ina inda tiraysa miyad ina wax la aan baad inuu ku soo horseedaysa min haydu inaga diidan baad doonaysa ana markiiba ala calka saaray markiiba laakiin software yahay ugu qoodaadan dhidido leh war ila hayd caadi ma tiidee waxa cun cun hays qaatiin inuu midumay ana la shaqaysan iyo naga taakin ku arid way imi ku waxan ku yidii he hats hindisada kale imi mart he english ma ku hindisay english ku hindis ya arki kara somali ma arki karoniyo imi ku qufac somali la soo doonade da gurdi ma jiro waxas ma qufac de luqad ma kale iyo carab weer wuu yahay wuu yahay baan ku niyo war ma ku sheega hadu qufacaysa saddex jeer hadu kabato ima wadid waa qufac somali arilaha ma hargo nagu salibe inku kaas ma english ma maxay balaayuu haa adigu ma maxaa soomaalida wax qara weyn baa lagu salma ka yartu adigu ma inaan wax english u ku hadlo haa i weydii soomaali english ma taqaan waayo laadu inga dad tiray laadu adaa kadi laadu laadu adaa kadi xasanani wallahi wuxuu sheegaya haa ka sheegayni meshudi anigu baasha waxaan magac wa dhigna horta dii adu magac u bixi anu maana u bixiya dihaydu yuu miina bay la baxaan ma u bixina useful production useful production ha iska fadhi uun baan u garanayaa dhakada ugu dhaantayna qudhaad uun yarwad wanaagsan tii waxbaad ma qashaa dadka qaar baa suburdha ahaan mid maqliin oo dhiman oo dhakaalag dawayay miyan timo waa weyn yahay la doonayo
تيتونو دهنا ده يهيو تونو دهنا نسكحل دهنا نسكحل وحيرا وترسانو لو ريق مين تاسكو وعيرتيس ما ديقها أنا يقولك من مسؤولة بقى لما وده يامر كبرك هوا وين ملاك ترتشبان وين مساطة ما فيك ديس حقان نظام حال ور لكن نوين بلغ مودي يا ها بارلي وانا نكو سويني مركا لا يلعب عليه وكسو دغ شعر كنا مسا ايشي كسو دبا تاغو انا كم يوم نبي مركي ولا انا قال مركا دسك اسكو ترا بعد بينو تاغنا وي غدي روريا مدح يربا انا اقانا نكا دلو ضير كو كيني نبا انا يا دكدو فنينين هينا غدلينا في سيدي مركي بانا اوراي فرقه ير كو وريتنين في غادي ليل علوي لكن لو باهين محمد قبان لا يمكن كذبتيني يا ها محمد حنا ما مستغنين دي يا هتام حنا نخش غيننا لما يمكن نقول انت راسي نكو نقول دغ بيت ها وسكن ما هنك ها والسلام عليكم عليكم السلام وري ور خير الله ورنا وري ور ها نونا كان هذا على سمايا حق لا مركا وحن دويا اناد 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 نغا كريستو يا ها هيدين سيرو ولا اكسن اد نولي هشيشو اد نغا كريستو غاري من دوين ولا هيدا بان ولا هيدا ها مكان سمي غاز ومكان هيدا war wa useful pala dha production useful useful way wala marka maalintii mis saacado dal shaqeynaya maalintii war wa maalin qulaba maalin qulaba ha wa $1000 run bixiya kun kaliya oo way kun kala maxaa magurta abi weeyaan yani kan kun ka maalin waxa aad mooday ma haniyo leedan hayba hay hayba hayd baan war hay waniyo ninkani waa maxay bal mihiin hay war hayd man mihiin hadir weeyne wa hayd yaro in kayada wax loo ururnay somad garan marka aad ugu nala saayiro tii ilaa waxaan ka aad ugu warranay waareede waareede inaad hayd min hina waareede ma waantii aad hayd min hina tabani niman lacag kan lagu duulin lacag ka horusanay aad ugu wax iska soo baxa barkaaga qaado ina marniyo contract nala galbo ha contract ha marka wendi dadkana falafar doorba laga qaadaya wixii kaga soo baxay weeyin iyo ina mar anuu gaariga saarniyo umadeenu dhacnaa warni yow unikani waa maxay bana qaadi ha ama ma saarni kan uu iska ciyaaraya nasaab adigu lacag ma dooni wana saarni yow taa buuqo soo fuu dhaqa soo fuu bismillaah waayay bilal leh xira xidhu war lagu ma xiyaayayna mari haade de waxna labada habeenimeen u tagayna kaad baa la kaad baan siinaya kaara tii horna wada naga reebto intaynu maqanay waa kaadka laakiin wax arra wa tala sameey ka u dhig mise dadka la carurta bay faasay haade koob la carurta baa la siinaya koob ku carurta tala biskuliga lagu daraya suudiga iska baahan kulay qodi saaxib weyn saga baahanahay fiiqday waxa ay shaqada iska daayo ina mari tahay alaabaa arbanika waa guri jeer ku tagaa haade ninka aad ku dawqday haade saaxibim xiba la qaysaday inaan halkan taagneyni si bayno taaganayni gargarasanaynaa oo bustaha geeray wax geera soo qaaday bustaha ha iyo dagoo yara casila soo qaaday saaxibadu waa dhacay oo sabab waxa qadib yallaa habeen ma la joogay wala saaxnaa shanta subaxnimay ma yana wax qaybinaya la walaal meedii yahay joog saaxib qarnay haade waxa naga daayo haade lugooyay ka samaysan tahay oo soo qaaday bustaha geera allah saanu galaatanna sayira halisan fiqdhay saytuun bay lahada nawa bixayte ma bariga soo aradeen sabab la kala dhameeyay xiree fadhaba la dhacay bunni noo yidhaa hadwa nana marina qalaawan ka nasinaya ina wad qasoo qadfada qadfadana ina haye la taay tarnaaya ina haye ina mar sidee furfurga qadfada aa mus furniin la ina soo baxay hore wana furay ay adaw musuliy qadaf ruway ina haye ina mar ina mar بسم الله الرحمن الرحيم مات وحويه وهايد دي بانو كسونا نكن غربكايغا تاغنا وحويه وا جرمل سومالي مغيصنا وحا لدها برتسو دسيس انيغونا وحان هي صاحيبكيسي لا سوداي اي ترجبانكا ها وا فنجس مركا وحان دونيا ان اد لا سو دويسان امي كان وينو قبدينيا دغايستا غون تكيو تكيو تكيو
I am greeting all and all people is and my name is Pretusua Dashish and my friend is Fungus. So be so full of beer by you. Sidu ino sheegay waxa weeye magaciisu Pretusua Dashish aniguna waa Fungus waxa weeye een waxaan idin qaybin doonaa raashin laakiin samaanta waxaan doonaynay inaan xaaladiina guud intayno aad baan aad mahadsantahay and chemistry biology physics mathematics and islamic and chapters and occurred because least you are I am professor and Khalid these fungus and you have yeah thank you well waxa weeye ninkani horta waa nin raxmad leh een xagga deeqsinimada Soomaali ba dhashay een xagga kale deeqsigana wuxuu ka haystaa een Jarmalka waa Jarmal Soomaali marka aad iyo aad uu een idin ku naxariisanaya wuxuu waxaan doonayaa inaad baahiyihiin oo dhan sheegtaan sida ugu dhaqsaha badan aad mudmud u sheegtaan sodium potassium zinc iodine and 2x plus y equals 0 and my me minus fungus t before you and you and they are how many yes ha ah. Okay saabka waxa isku beegmay maalintii si dhalashada oo aad iyo aad ugu jecel yahay iyo maalintii qubayska adduunka marka waxa weeye waxa ku tiraahdan dhalashadiisa in doonayno hambalyeyno happy birthday to you ku dhaha happy birthday Happy birthday to you. Ha? The president is Ismail Omar Gelle, Musa Bihi Abdi, Muhammad Abdullah Farmaacho, and Mustafa Akhtar, all my friends. Wixii ku yiri maanta waxaan noo soconay inaannu idin diiwaan gelino oo idin qorno oo kaarar idin sameyno oo aanu marka ayaanta dambe haddana haddeeda kale ayaanu idin imanayna maalintaas wax la idin qabanaya markaas la idin keenaya galley haruur baris milix sonkor aano nooc walba let's go yay why you this house hay akwan baba hay akwan ewe hayadi gon madam mother how are you wuxuu waxaanu nahay eedo hadaan ku sheego waxaanu nahay hay'ad Soomaad garan dadkaan qoreynay dadka kaamka ku nool baan qoreynay marka een heerka waa qornay kuwan waa qornay adigaan ku soo gaarnay marka waxaan doonaa magacaaga saddexan loo sheego saan ku qornay Faadumo Ahmed Aadam Faadumo Ahmed Aadam Faadumo Ahmed Aadam Faadumo Ahmed Aadam Hajin and what is how is your condition kayfa haluk ya Faadumo kayfa haluk wuxuu kugu yiri nooga waxaan xaaladaada nololeed waa sidee waa nuuci ka xaaladaada nololeed aan way idin ka warramo halkan aan deenagu iska joognaa waa garta xoolo nooma xaraysna haye marka xoolo naga bixeen awaarihi ha ayuu nasnimi naga sadaa albasara ha uulka maanu dhisana haye marka aanu dhisanay oo jiigada iyo waxaan deed jaar kiisnida iyo waan faray iga soo leeyd ka bedelay walaal ka bedelay ayaan keen ayaan ka dhisanay waxaan waan fahmay waan laakiin ugu jira ee xoolaha nooma xaraysna ilaahay horti baan deerka u deganiyo deeyadihiina deeno sadiilay deeno ki soo diray innaha halatun diiq wa halatun qasqas wa halatun rafa wa halatun kalabu shi'atu shamsu waqa'at ra'saha wa fininun jiddan wa ra'suha da'u wa wakala dilla Balari Shidi, no. As al-Afrikanu yakulu afrikanu al-akhir. Alladhi yakulu fi hadhi haya halatu al-dirqi. Wakun nafsadu fi al-dirqi. Wa halatu al-rafi' wa innaha yakulu wa bogaru al-su'ud. Wuhu kubu jiri. Halata adhaadi ya atanu ghan hay. Nikan bina adhan tin mada kuwain. Wa nin haris badan. Wa nin ma'guhu ra. Wa nin ira ufara ya. Wa nin inagan haya. Wa nin inagadir na haya. Hatta isagu haya daha kala wukaddu wain yahay. Wuhu hatta al-akba sinina ya. Bil walba bukul dola panu qayyuna ya. Tatka. Gon. Masha. Ha wa sa. O ina hai baina sotiri da. Ha wa sakhir min Allah. Wa daig bihiya wain. Ha wa daig bihiya wain. Ya wa daig bihiya. Second. Ana a'da tu rumis an tu ursun. ودقيق
والتمر والشراب تحته والشراب تحته ولمانية في القمند وتوقل تينجة وتوقل تينجة فقط أوكي فقط وحكو قجري وحلو سينا يا شراب تحته شاه مدو بريس دقيق أنا بورة كرتون أنا بورة بالوسينا يا أنا بوري بودا لورن شري ولا توشي أنا استا هذه هي صافي جاب قاعدة صان يو أنكر سومات قرن مركها وحوي يو نبع تلفوتشوخ سو مع الدرج إن سومات قرن تل نحن رسيسترش في الكارد الذي يقاعد في القمن دي ونح وإنها أفور دولار وحكو جري وحلو سينا كار كيات عشان كوكو قاعدة الحين مكا تل تو ذا كوست 4 دولار و خو كوغو ييري واحد كينتا ان لاكتي كارك لوو سمينايي 4 دولار كيل اما فتن لينا انت صادتك لوو ريجستر غرينيا ما غرتي انت سي waxay ku baxaysa anagu dhaqaaleed ka doon miin haasha dhaqaale anagu doon miin waxa weeye waa intii raashinka amnigiisa lagu sug laha askarta iyo waxa la siinaya dad iyo halkan toban ma garanaysa dad kana waa lagu yakal xadeynaya marka waa inta أفرتك هلا ينتبه لبنان أفرد دور أما أفرد دور ها أنا أقول سوبر باريس كسوبر مي كسوبر واريا إيه وي تونتي أدوبا قوقين نعمني أجينك صار أو شبه كيش إيكا وي وي إيكا إلالي صار توتي مني وي تم مربع إرى الصومالية كاسو دعي كاسو أنا هل ينسعة طرق بار ماري ماري دهوي ها iyay way igu jirtaa saadke ma saadke kugu jirtaa haa waa kana ku dir ku dir 2 minutes baa lagu sameeyay taata haddii aad arayay waxaan bartay haa maalin kasta qaar baan noo yimaada haye wayna lugooya waan yaana haa kayu baan u galnaa waan gar markaas aan kayu u galno wana leeyahay waatan hayadi ay hadana nahay dareera dareera wax kale weeye ma jirto ma jirto tan waa real hayad weeye waa hayadi dhabta ah waa xaqiiqo ah mushkilad oo in haysta haa marka dadka xaqiiqad tahay waa alxamdulillah ee sheegla marka ka hoon waxa weeye 2-0 waa ku yibsay ma ku yibsay haa waa 2-0 hay 4-0 هاي 5-0 وانت راح اصوب حي فنجس فنجس ها ما هي فنجس ها فنجس فنجس عبد الله امري كل يفعبان اركا ها فنجس عبد الله امري هذا احنا ما اخريه بس وك سلامه لنا وينو حتى طنبي اوديك هاي سنوي بريت سو دسي ليتس جو ما دار سلامي سلامي وك سلامه يا حكلي و ما سنت هاي ثانك يو مان ديد هاي ليتس جو An other boom. Yeah. Yep. Hello, why you here, Daddy? Hi, Daddy. Yeah, Daddy. Hey. I'm a server. I'm a server. Hey, how are you? Now I need to see Father. Hello. Father, for my today. I'm a little bit of a person. I'm a car. I'm a head. Hey, there. Ah, for my car. I'm a car. I'm a car. I'm a car. I'm a car. Hey, yeah. فرصه خير هي الحمد لله سو ما في عليه ها محل ولا دونينا مقعاك نوشك مقعايقه ها الله ولا عاشا عاشا يو عاشا محمد عاشا محمد ها رايت داون عائشه محمد عائشه محمد ها عائشه محمد ها عائشه محمد هاو ماني بلايرز ار ذير ان ذا تشيبس ذس ويك و خو كوغو يري imsa bilayd baa weekendow idinka jabay imsa idin nool imsa soo maanaysateen isha fakhriga maska tuusheen sidee tihiin xaalkiinu waa noocma maba haysana laba mar ugu riyaa oo ka dhaca haa u sheeg laba ka dhac ku dhee haa isha fakhrigana arro yar oo aan haystaan ku haysta barat suwa dhasiis and this child registration to gifty buskuldiq buskuldiq no he is only at madam balance it and balance it you are half it all buskuldiq if the balance it your child anta no he is old wuxu kugu yiri dhagaxana kan nixin wuxu kugu yiri
qof yaro miisaankiisu aanu ka badnayn 1 kilo garaam baa la doonayaa because kani waa qof weyn oo laf weyn magaranaysa wari miisaan ma wada gacanta saweeg maxaa weyn ma jiro horta dhegeyso gaajada dheereysay wadigan marka yadayda isku mid baanu nahay ma gaajada kala dhufatay waxaan kuuri gaajada waa tan doonayaa inaan idinka gargaarno soomaad garan marka waxaan doonayaa cabashadaada si buuxda 2 daqiiqo gudahood inaad ku soo koobto oo aad u sheegto saaxiibkay barat suwe dhasiis ku dhaqso baahideedu waxa tahay koobaad horta caru yaro meesha ku haystaa aqoona ta kale xoolo way iga baxeen wax allah waxay hadhay 3 riyaado saan ugu yimid dhammaan 3 riyaadna wax allaah iyo nagaba dambaysada buulkaasan ilaahay ku suugnaa waan aragtaa waxaan huriday halkaasaan ugu soo baxnay waxaan ka soo guurnay meel xitaa jada bilaabiyaan biyaan u fadhinay mid biyahaana soo raray xitaa biyaha meesha ku furay ha biyahaan ugu furay waxaan ka soo guurnay meel oo mana xoolo dib ka saasi tuuran baxtigi marka waxaan doonayaa inaan hadduna gacan qabtaan wax la idin ku xamaala taro okay way yara ku sheegaya barato suwa dhaasi yes it half more children tuuladu fi bayti this and more tufla liis aan fi gaachood walmacluulun walxaniifuun jiddan walxaniifuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun asomali bibl laa yarxamuuna filaakhiruhum walaa yucdiihum ay shay yes qaarun iska dharagun waqaarun iska silcun waqaarun iska xadxadisun wallasuusun jiddan like this yes awa information is okay is okay atoon ku salaamina wayno hadda taman soo noqonayna kaarka lagu sameynaya cheers the contribution $4 waxa ku buundu walaalo $4 baa la doonaya oo kaar lagu sameeyo ma galata waxaan $4 aqoon ma shaqo haystaa aqoona ha soo diba arkan ku sheegay ba eeg hadaad aqoon haysato anagu lacag ka doon mayno maya ma jirto wax dhici kara ma anaga lacag ka doon karna ma anaga ku dhacna ma jirto waa waxaan suurtagal ahayn waa waxaan aqliga galay waxa weeye raashin kan la idin keenayo ma arad damantida haday tahay briiska haday tahay milixda haday tahay sonkorta haday tahay shaaha madow haday tahay haday aan boodaha tahay nooc walba waa la idin keenaya timir baa la idin keenaya lacag baa la idin qoraya bil walba $100 anagu lacag maan weeyin laakiinse that's why waxa keenay waxa weeye raashinkiina amnigiisa lagu suqayaa yah $4 iyo xasal siinaya $4 ku dhaqso dir war waxa igu jiraa gabigayga waa kare ku dir hadii kale kaash ku keen war kaash ma kaash aan leeyahay intaba hay horay siisay dir weeye waa hayo na barake qor ma lahayn kaarka la siinaya eh hadda hadda ha insha Allah barake 20 20 ha 40 40 50 50 ba ku yibso ku dhaqso taa Aisha ma isa fungus haa Aisha fungus Abdullahi Mire ya warada ma akhri kare wa akhriso fungus adanaa okay bay thank you everybody adon ku salaamina walaal weeye weyno hadda tan so aya wariga gofur wariya bolorn haye borwa naal ka tii imilka baad ka wariyo raashin mahalla xariin wey ya maashu xuluu qaybina ya qot maashu xuluu qaybina ya ha ma maashu meed awara ha wa bal yaa inna la mar sareeg inni yaa bal raashibaro ma waxay cuntay wey ya ma waxay cuntay wey ma maxay ka doontay firfirsay iyo dadkan awaro ay siciyana xoolood ka dhameeyeen wa dadkan noocaan ayaga inaa arniyo raashin wax allah la waxaan aanu soo dhigin ma jirto sidii doono dhig shaay doono dhig sharaab doono dhig baastadii baa u taalay bal maxaa ka maqan ay soo kordhiyeen saay ay noogu maqan hadab iyo faday haddii ord waariya quraanka ka qayb soo oo ruux naga haysteega inaad ay wayna ka soo weynaa tasal oranaya oo iyada inta halag bay waxaan ilaahay ba badin saw duwarsiisay islaamahay raqayada ay daba socotaan nabiga akhriya lama aragtana ay nin oo nin ku sa allaala siyan iyo la garman taash lacag lagu ma harin oo sida allaala sanu lahayn maanta ka sii badi sabiga wax fulan galaamo tan shubow dhigin allaah la bayta was ka waran ma war ka ba bay xaqiiqad tii gud kari ma la xadaabki waa xadaan baa xadaan baa nahayda yaadur rantay afrilaad ka soo xibaarsan tahay danteena waxa ilaahay ba ku xibaarada danteena qabanay danteena waa maxay waa danta nagu maqantay waa maxay la xadiid atmanay wari danta nagu maqantay waa maxay jaal khair waxa ka fadhiisay baan qabtay maxaa ku dhaxay fadhiisay baan qabtay aad arurtaad iyo halka ka maqantay
اللي مدر بقى في البقعة تسوى هاي ستهاي نجا عرفت معه هو واحد كوسين ما سكوا وترى نفقه كوين عروي ربع نفقه من وجهه راح مري هيرين من هي لا كي أتسرع هذا بس كلي هو كوسا قاضي بس كلي كوسا قاضي نادي وهل وضع بيله هو وح قطوب بهنا عرفت غيره إلا ذكاء بطين إلا هي بقول تنيك وراء وفرية وتأثيرات المجال أنا ما كنت هاجل صار ما جيت رين والما أنت هو واحد نوش كنا سد ممكن يجا وين الدور سكنا مرسى بس كلي يقبل الدنيا يا لا بس لا وراء هذا بس كلي هاي لو صدق قرصان بس كلية قاعدة بلا شيء حد يقعد ما أنا قاعد سأل كودي قاعد نبي بس كلية ما أقول حيي هذا بس كلية بحطوا رأي عنا عبو وحنا ركبل والله أنا ركاي أنا ركاي لين اللي ده هي اللي لقى في رمضان وين تعلم وين مكان تهيت يوم وسيطرة أم حياة تهيت لازم بس كلية خلاص قال في رسالة ما عند البع بحدا أسوي بسنها أنا كلها إسلوا يا رأيكم إسلوا يا سرقتا ما إرساقه ما هو؟ لما حد فيه لوسو خلاه هوس تيجا حواري نك توما كساس يقولون يعني نك كار مقاطع إنك تينقال شو بيصير هذا اللي بيسو هذا اللي رافف شافار. نعم إنه كل شغل. مين تينقال هذا سوق هذا؟ ما أنت كده دبال كم مركزي تونغ؟ ما رو؟ وإرساقه بحد يقين. يا ما كبران كبران نقول إرساقه غوري قاچوك تود غوري قام كوه جاي. أما ما نقول إرساقه كبران فربليسي لوكو. في قوم ناس نشاد دونك. ما تقول شو عايز تطبيق ما كورح صار إرساقه دال. عادي عادي ما له. أنا وضع قرر فاتسنا مع الرك أنا جاي يسعر رجوي قوة قرر فاتسنا هاي. نحن كان يلا شو قارنا كمدة هندو إنه عروف تادو هذا قارنا كنوا هذا يقو مين هذا كمان؟ ما يعرف فريسنا. إلهي بسقط كود ريمان رك لقو أودون كلقو قوي. إلهي كان هاي مخلقة في رمضان بسوري أقو قط. مين ما كوشة؟ وحكبو حانا كقبي في فريسنا لقو ما كمان. قرر قاعد شو؟ والله قاعد. ما حد حاسة قرر. وعروف هذا. tumarkii magaalada way yar rugba yaa oo madu sayas oo jingada loo dhis oo lacag bay oo raashbe qaatan oo waxa kuri ee waxa la marsiin maayo adiga taad adigu saas iyo hortaaga taaniga afan xumar inta iyo afan mar mar waxa jibaatay ay xicin ay xicin haraad baan soo qaaday wana qalale waxa tolayaan na waxa kumar karaan ku hayde waronaadi aan ku suuday qontaranaya ma furay ugu buuqan afiram madu ilaaha afiram madu bila nafaqayo يا إلهي كم سيانا داف واحد قفت روحنا هايستاج ما أنت تري إلهي وحن كبري يكون هروين إحنا حيانا متسعديان مغراين كريبة بسم الله الرحمن الرحيم طبعا في مرة ساجنيه كيف سأل الله سأله قال كرم روحنا إلهي بهو كرنا سيتاجا أنا أنا لعبت واحد كده بس سريت سريك وعمل الدنيا بلي لكن وبد رصد حشويان لعبت واحد سقط واحد الله له واحد ترهن راشن دمك كفعية قالن شفتش لبوكا حتنا قاتن طالنا لاية واروحي قال راشك المشك كبر لو بدع شيء لا تيا ما يقول أنا ما جيت قاد ترى ما قاديه أول ما هي قاد ما يفعل ده أول ما هي هاوش هذا سوونا ما ونبي قادني نواح كمش خير راشك نحرير بنكرة كاره شبرا قاد كم ضل بقوم قناة إنت حرير بترجع لي معاني ما تفضل إنت غير كنيوتي يا ورنا يقف وأنا بالمشك قاية وأركان كنا راس دارنا يا يا نواح كمور سكرام تيك ما خلص سكر قاد بقى يقبلنا قادروس برو والله تعبت أنا المشك تبع
qaar baa bahalaha noo diligaareen iyo kaasiraatun caaliyaatun saalixaatun moode inkaan ku dhacday naga soo wax marmaye bahalahani waa bahalaha lacagta soo dhiciyey yaayo maxaad ku tiri saan yaro midoobeydo marsaa igu dhiganayd markiis ya di waxay moodeena qabanti caadi qaybinayo haye naf bay moodeesina un hayadde habar rabaan inay igu soo horay sikiishkaa mise kurikiishkaaga afarta dhowa soo way dirtay ma hoosta iga dirtay laba doorar